xumaanta magaalada muqdisho iyo weliba gobollada dalka soomaaliya si rasmi ah kaga bilowday imtixaanka ardayda dhammaysatay fasalka 12-aad ee iskuulka una gudbaya heerka jaamacadda. Goobaha imtixaanka lagu gelayo ayaa ah 74 goobood oo ay ka mid yihiin 34 goobood oo gobollada dalka, waxaana lagu soo kordhiyey hal goob oo lagu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba. Meelaha imtixaanka lagu gelayo ayaa waxaa booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, waxaana uu sheegay in imtixaanka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ay ka duwan yahay kuwii hore. Goobaha imtixaanka lagu galayana ay ciidamada ammaanka si weyn ay u adkeeyeen. Laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka bedelkii sanadkan oo sanadkan aada looga bedelay sanadka hore oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii in aada looga soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada, shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen, ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan laguna diyaarinayay iskuul booliisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayeen, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sidaan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka probogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii waqti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay. Waxaan aada ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay holwadeennadeennii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo imtixaanka furay ayaa waxa uu sheegay in imtixaanka sanadkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada halka markii hore ay diyaarin jireen dad iyagu ay u xilsaareen, wuxuuna arday maanta fariisatay imtixaanka u rajeeyay in Allah uu la garab galo. Baleenaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaraddu mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoonyahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah, waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabadii horumar ay samaynayso, intaasoo caruura 30,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladooda aaminaan. Waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaanteed u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga. Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.